Somaliland ayaa dhex maquuranaysa mowjado siyaasadeed oo culus xilli muddaxileedka la doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka hadhay hal maalin oo kaliya 13 bisha November oo ku beegan maalinta berri ah ayuu dhamaanayaa waqtiga la doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka laga reebo 2 sano oo muddo kordhin ah oo ay dhawaan golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo kordhintaas oo ay ka dhalatay khilaaf siyaasadeed oo culus oo aan wali la xalin ayaa cabsi badan laga qabaa inuu Somaliland foodo galiyo 13 November oo ay hal maalin naga xigto sidoo kale mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ayaa la qorsheynayaa inay mar kale isugu yimaadaan miiska wada hadalka si ay xal uga gaaraan khilaafka muddada dheer ka taagan doorashooyinka warar hordhac ah ayaa sheegaya in midowga Yurub iyo wakiilada kale ee caalamku ay wadaan dadaalo ku aadan sidii ay miiska wada hadalka ugu soo noqon lahaayeen labada dhinac si ay mar kale u helaan fursad ay xal ugu raadiyaan khilaafka muddada dheer u dhaxeeya ee doorashooyinka sidoo kale kulan ay beesha caalamku garwadeen ka ahayd oo maalinta Sabtida ah 12 November oo maanta ku beegan la sugayay inuu qabsoomo ayaa qabsoomi waayay midowga Yurub ayaana doonaya in wada hadalka mucaaradka iyo muxaafidka ay furmaan ka hor dhamaadka muddaxileedka xukuumadda si aan u sii adkaan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland waxayna ka hortagayaan in xisbiyadu ay tallaabo qaadaan haddii la gaaro 13 November sidoo kale waxaa jira cadaadisyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ka haysta dhinacyo badan kuwaas oo sababi kara isbedel ku yimaada mowqifkii ay kala taagnaayeen xukuumadda iyo mucaaradka ee kala horeysiinta doorashooyinka Somaliland sidoo kale waxaa fashilmay dadaalo dhexdhexaadin ah oo tan iyo caawa socday wasiir Kaahin oo aaminsan in xukuumaddu muujiso dabacsanaan si dhibaatooyinka looga baaqdo ayaana la sheegay in ay caawa ismaan dhaafeen mucaaradka Somaliland ayagoo isku fahmi waayay isku imaatinka iyo sidii loo dejin lahaa xiisadaha taagan dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanaya inuu qabanayo doorashada ururada dibna loo xiro tan madaxtooyada xilli xukuumaddiisa hal habeen oo kaliya ay ka hadhay sidoo kale xiisadaha ka jira Somaliland waa kuwa culus oo siyaasadeed lamana oga waxa ay ku dhamaan doonaan waxaana socon waayay wada hadaladii ay beesha caalamka iyo midowga Yurub rabeen inay Somaliland ku dhexdhexaadiyaan inkastoo aan la ogeyn waxa dhici kara saacadaha nagu soo aadan ayadoo ay wali socdaan dadaalo aan laga quusan ee la rabo in la isugu keeno mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland dhinaca kalena dadka ka faalooda siyaasadda Somaliland ayaa aaminsan in ay aakhirka ku soo dhamaan doonto wada hadal iyo wada xaajood ayadoo oo ay suuragal tahay in mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ay isla qaataan waqti cayiman ama lagu qaban karo doorashooyinka Somaliland sidoo kale waxaa la leeyahay waxa suuragal ah in madaxweyne Muuse Biixi uu aqbalo inuu joojiyo furista ururada isaga oo taas bedelkeeda qaadanaya 2 sano oo muddo kordhin ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ah ninka shacbiyada ugu badan haysta ee Muuse Biixi kula loolamaya gudaha Somaliland ayaa isagu xilligan waxa uu dagaalamaya sidii loo baabi'in lahaa furitaanka ururada isaga oo ka cararaya inay ku soo baxaan ururo badan oo codka la qaybsan lahaa Ciro haddii uu ku guuleysto joojinta iyo furitaanka ururada Somaliland waxay ka dhigan tahay inuu kursiga ka degsan karo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Muuse Biixina dhinaciisa waxa waqti dheer ku dagaalamayay dad xoog iyo qarashna gelinayay sidii uu doorashada madaxtooyada dib ugu dhigi lahaa ururada Somaliland u furi lahaa si uu meesha uga saaro saameynta ururka wadani uu ku leeyahay Somaliland waana halka ubuucda waa khilaafka muddada dheer u dhaxeeyay xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xisbiga talada Somaliland haya ee kulmiye si kastaba ha ahaatee 24 saac wax ka yar ayaa ka haray waqtiga uu dhamaanayo muddaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli ay horay u cilaamiyeen mucaaradka Somaliland inay qabanayaan barnaamijyo waaweyn ayaga oo sheegay inaysan Muuse Biixi u aqoonsanayn marka la gaaro 13 November inuu yahay madaxweyne taasi oo ah mid khatarteeda leh waxaana ay Somaliland leedahay golo guurti oo adag iyo odayaal dhaqan badan kuwaasi oo mar walba xalka ayagu keena waana mid ka mid ah waxyaabaha ay Somaliland ku soo caanamaashay ee sababay inay muddo dheer taagnaato intaasi aan ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay Somaliland